arinta patroolka sesnik yaa la sameeyay data la aruuriyay dawladdii tan ka horeysay yaa abuurtay yaa datadaas maxaa ku raahdaa kambanigi ku siisay kambanigii datadii wuu hayaa datada maxaa lagu samaynayaa marka ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal daatadiina waa la hayaa daatadii marka iska haynaynaa marka daatadii ma haynayno daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale dadka qeylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan wax kale ma aha wax kale ma aha waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan haddaba waxaan idiin sheegayaa hadda haddaan la bilaabin waxa weeye in productionkaas wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa haddase haddaan bilowno haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay marka 20 sano ma sugi karnaa marka macnaha waxa weeye 2 nin oo siyaasi ah ayaa qeyliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa marka haddii aan dhegaysano ninkaas weligiis ka qeylinayay haddaan sugno 20 sano ma sugi karno ummaddeenna baahi iyo u dhinteen annagana kheyraad yaan dul fadhinaa mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsano wixii aan haysano ummaddeenna in ay ka gaajoodaan qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas wax kale ma aha waa bandhig carweed weyn qofka wuxuu haysto waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray bandhig carweed waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray caalamku waa imaanayaan wixii kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan wixii ku karaana waa ku kordhinayaan dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku u haysto waxa weeye waa bandhig carweed oo shiir haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigeennaa waa ku faaninaa midda kaleoo muhiimka waxay tahay soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah wax aad u xun dadkan waa dad baahan dadkan waa dad isdilah dadkan waa dad dhiigga maxaarati iyo nafta aan qiimeyn dadkan waa dad burcad badeed leh dadkan waa dad maxaan ku rahaa dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupt ah weeye intaasoo negativea la sheegaa war maxaa noo diiday walaalayaalow inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa war dalkan saad muddaan ma ahay dalkan kheyraad u leeyahay ha loo dhowaado marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa haddee inaan tusno waxa aan hayno dalkeenu leeyahay taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraaragsanaado haddii wax kale ana shaqsi ah laga yaabo in laga fiiriyo waxaan idin caddaynayaa dowladdan anugu madaxweynaan ka ahay dowlad ganacsi maaha dowlad ganacsi maaha waa kala saarnaa waxa la yidhaaha ganacsi iyo public service shaqo qaran iyo ganacsi laisma dhexgelin karo anugu kama shaqayn karo ganacsi maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay astaan qaran iyo iga dhigtay waxaan ahay madaxweynihii qaranka waa inaan iyagu u shaqeeyo marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan waa inaan ammaanadooda ilaaliyo waa sidii aan maxaan ku raahda barnaamijkeenu ahaa markii doorashada ku jirnay ammaanada dadka soomaaliya noo dhiibteen inaan u ilaalino cadaaladana u ilaalino cadaaladana u sugno ummadda soomaaliyeedna aan ku baraarujino inay yihiin dad wanaagsan inaan ku baraarujino inay qabkoodii soo celiyaan
inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.